madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Kenyatta ayaa cadeeyay in dowladaha qaaradda Afrika ay ku tallaabsadeen horumaro wax ku ool ah oo ku aadan la dagaalanka cudurka malaariyada. Mr. Kenyatta ayaa xusay in dowladdiisu sanadkii hore daahfurtay nidaam wadamada kala duwan u fududeynaya inay wadaagaan xogaha caafimaadka iyo habdhaqannada ugu wanaagsan. Dhinaca kale, Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in caruurta ay da'doodu ka yartahay 5 sano ee ku nool Afrikada ee saxaraha ka hooseeya ku dhawaad 3 meelood 2 meel u dhintaan cudurkan, balse waxaa jira waxoogaa oo rajo ah marka la eego tallaalka duumada oo ay samaysay jaamacadda Oxford. Waxayna muujisay inuu waxtar leeyahay qiyaastii 77% cudurka malaariyada ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska caqabadaha ugu badan ee soo wajaha qaybaha caafimaadka bulshada ee Afrika. Waxaa la odhan karaa waa saameynta ugu badan ee dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ee dalalka Afrika, sida lagu sheegay maqaal lagu daabacay New York Times. Haddaba, iyada oo laga duurayo guulihii laga gaadhay hindisaha duumada ee sanadkii 2020-ka, WHO waxay aqoonsatay koox cusub oo ka kooban 25 waddan, kuwaasi oo baabi'in kara duumada 5 sano gudahood. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.